ma isku aragtay in intaad wax bilowdo go'aan aad qaadato haddana markay labo bari ka soo wareegto aad meeshaada hore dib ugu laabato ama ma isweydiisaa su'aalahan maxaa iga qaldan wax walba maxaan ugu fashilmaa maxaan wax u qabsan lahay waxaan maanta muuqaalkan kugula wadaagi doonaa 10 qodob oo haddaad dhaqangeliso noloshaada wax badan ka bedeli doona aadna ku noqonayso qof naftiisa hoggaanka u qaban kara iyo inaad dadka agtooda ka noqoto qof la xushmeeyo fadlan intaanan muuqaalkan u gudagelin videoga like saar janaalkana subscribe dheh si aad noogu dhiirigeliso inaan muuqaalo tayo la soo gudbino mahadsanid ugu horreyn waxaad ogaataa nolosha waxaad maraysaa marxalado isdaba joog ah oo kala duwan wax walba aad rabto waxay kaa rabaan dadaal inaad ku bixiso una sabirto noloshana sideedaba maaha mid fudud dhan walba aad u marto imtixaankeeda waa mid ku horyaal sidaas darteed waxaad kaga guulaysan kartaa xaaladaha adag ee ku soo mara inaad tahay qof shaqsiyad leh oo wuxuu noloshiisa ka rabo u muuqdaan waayo qof aan hadaf lahayn meelna ma gaaro 10 qodob kan ugu horreeya wixii tag iska ilow oo naftaada cafi waa hubaal qof walbo inaga mid ah inuu noloshiisa mar un horay qalad u soo galay wuuna jeclaan lahaa inuu wax un ka bedelo hadday tahay qalad aad naftaada ka gashay ama cid kale taasoo marmarka qaar keenta inuu qofka iloobo maanta hadduusan sixin inay iyadana ku biiri doonto maalmihii tegay oo uu oran doono talow shalay haddaan sidaas sameyn lahaa sax wax badan ayaa jira qaladaad ah oo aadan ku faraxsaneyn oo kaa dhacay laakiin ogow wax tagay tigsi maad ma leh waxna kama bedeli kartid ee ku dadaal maanta inaad ku daboosho bag cusub oo qurxiya shalay iyo maalmaha soo socdaba bin aadam waa kii qaldama ilaahay cafi isweydiiso wixii kaa dhacay oo gaf ah sidoo kale qof haddaad qalad ka gashay saamaxaad weydiiso iyo inuu ku cafiyo waxaadna u aragtaa shalay iyo wixii tagay cashar ay nolosha ku bartay ee naftaada cafi ma gafe waa ilaahay tan labaad waa inaad garato qiimahaaga ku dadaal inaad ka fogeyso naftaada waxa qiima dilaya dadnimadaada ha kula weynaato waayo waxaa hubaal ah sida aad naftaada ula dhaqanto inay dadka kalena kugula dhaqmi doonaan ee isbar inaad naftaada qadariso qofka aanan ku xushmeenna aad noloshaada ka saarto sababtoo ah waxa ugu yar qof aad ka heli karto waa inuu ixtiraam kuu muujiyo qofka intaas aanan kuu quurinna wax ka badan ha ka sugin midda kale waxaad ogaataa dhaqamadaada inay ka turjumayaan qofka aad tahay ee ka fiirso waxa aad dadka u muujinayso kartidaada ha arkaan dadka iyo inaad tahay qof isku kalsoon oo naftiisa qadariya qodobka saddexaad daryeel naftaada ogow marmarka qaar naftaada nasiino ayay u baahan tahay adduun isku dhan maaha mar walba xaalad cusub ayaa ku haysata waxaa laga yaabaa inaad isleedahay marka hore shaqayso intaad yartahay kadib markaad lacag fiican hesho ayaad nasan doontaa laakiin caafimaadkaaga wuxuu ku xiran yahay iyo mustaqbalkaaga dambeba inaad isku dheeli tirto daryeelka naftaada iyo danahaaga kale maanta dadka inta badan waxaa ka dhaadhacsan hardwork iyo feerajab ayaa horumar lagu gaaraa sax waa lagu gaaraa laakiin horumar aad beri sariirta ka fuushay oo bukaan socod ka noqotay muxuu ku taray ogow kuma raacaysan doontid waxaad isku feerajabinayso haddaadan isdaryeelin maanta qodobka afaraad qofnaha isla barbardhigin ee taada ku mashquul inuu qofku isla barbardhigo ama la baratamo dadka kale waa wax dabiici ah laakiin marka dambe waxay isku beddeshaa xaasidnimo iyo cudad haddaadan ka digtoonaan waxayna keentaa inaad ilowdo awoodda iyo kartida uu ilaahay adiga ku siiyey oo dadka tooda ay ku muuqato halka marka aad iska dayso isla barbardhigga dadka kale aad noqonayso qof danihiisa wax walba ay kala weynyihiin isbarbardhigga mar ayaad u baahan tahay waa marka aad isla barbardhigayso qofka aad shalay ahayd iyo meesha aad maanta taagan tahay si aad horumar u sameyso mana lihi dadka ha kaga dayan wanaagga iyo waxa markaas intifaac kuu leh nolosha sideedaba waa sida safarka oo kale oo qofka safarkaaga horreeyey waxaa laga qaataa wixii talo ama khibrad uu u leeyahay safarka aad u socoto si aad uga digtoonaato wax kugu soo wajihi doona safarkaaga laakiin safaradiina way kala duwan yihiin sidaas darteed ka qaado qofka ama kaga dayo waxa ku anfacaya noloshaada qodobka shanaad samee jimicsi ama exercise qofka ibnaadamka ah markuu exercise sameeyo maskaxdiisa waxay soo deysaa kiimikaal la dhaho endorphin taasoo qofka nashaad iyo firfircooni dheeraad ah siisa
bal adi baraway hal maalin hadaa jiimka aado waxaad ka soo noqonaysaa adoo gacmaha kala taagaya kalsooni awgeed. Taas waa sababta loo dhaho subaxi jimicsi samay, ilaa nashaadka aad ka hesho exercise-ka wuxuu ka caawinayaa inaad maalintaas wax walba aad u qabato si firfircooni leh. Teeda kale, exercise-ka wuxuu keenaa qofka difaaca jirkiisa inuu xoogaysto. Qodobka lixaad, xadid ama yaray waqtiga aad ku bixiso social media iyo telefoonkaaga. Yaraynta isticmaalka mobile-kaaga waxay noqon kartaa caqabad ama challenge adag, maadaama aan la qabsanay in aan maalintii oo dhan indhaha ku hayna telefoonka ama kombiyuutarka iyo dhexwareega social media. Mana lihi gebi ahaan iska jooji isticmaalkooda, waayo dana badan oo muhiim ku ah ayaa kaaga xirmi kara haday tahay la xiriirista saaxiibadaada, familkaaga ama waxbarashadaada. Laakiin ujeedku waa inaad xadido isticmaalka si aadan u dayicin danahaaga muhiimka ah. Tusaale ahaan, saddex xaaladood iska ilaali isticmaalka telefoonkaaga. Tan koobaad, inaadan isticmaalin telefoonkaaga subaxii markaad hurdada ka soo kacdo ugu yaraan 40 daqiiqo ama halka saac ee ugu horeeya. Ee ku bilow subaxaaga inaad tukato salaada, quraana aad akhrisato. Waayo subixii waxa ugu horeeya aad ku dhaqaaqdo waxay qayb ka noqon doonaan dhaqamadaada kuwa ugu muhiimsan ee ku bilow xuska Ilaahay iyo inaad maalintaada qorshayso. Haddaad marka aad indhaha kala qaado telefoonkaaga hore ugu boodo, waxaa laga yaabaa wax telefoonkaada aad ka aragto ama message kuu soo dhaca inuu beddelo qorshahaaga maalintaas iyo inuu sababo inaad danahaaga kale ka mashquusho. Tan labaad waxay tahay iska ilaali qof marka aad la fadhiiso oo la sheekaysanayso inaad ku mashquusho telefoonkaaga, si qofka aad u dareensiiso inaad danaynayso sheekadiisa ama la fadhigiisa. Bal qiyaas saaxiibka muddo kuugu dambeysay markaad kulanteen ood islahayd si fiican u wada sheekaysta, oo markaad wada fadhiisateen bilaaba inuu ku mashquulo telefoonkiisa. Sidee qofkaas u arkaysaa? Dabcan dan kama laha, sax? Haddaba, qof marka aad la sheekaysanayso iska ilaali dabeecadaas. Waxaa laga yaabaa qofka adigoo ujeedkaaga ahayn in aad qiimadiso inuu u arko inaad wax dan ah ka lehen la fadhigiisa ama la kulankiisa. Tan saddexaad, isku day in aadan isticmaalin telefoonkaaga 30 daqiiqo ka hor intaadan seexan. Jirka ibnaaadamka wuxuu soo daayaa 2 hormoon, cortisol oo ah hormoonka u qaabilsan soo jeedka iyo melatonin oo u qaabilsan hurdada. Iftiinka mobaylkaaga ka soo baxana waxaa la dhahaa blue light, wuxuuna la mid yahay iftiinka qorraxda ay soo deysa oo kale. Taasina waa sababta inta badan telefoonka ugu dhafarto, sababtoo ah iftiinka mobaylkaaga ayaa amar ku bixiya inuu jirka soo jeedo iyo inay weli maalin tahay. Adna caawo dhan hurdo ayaad iska raadinaysaa. Marka si aad u seexato hurdo deggan, isku day in aadan isticmaalin telefoonkaaga ugu yaraan 30 daqiiqo ama 1 saac hurdada ka hor. Qodobka 7aad, deji qorshahaaga iyo jadwal maalmeedkaaga. Noqo qof uu qorsheysan yahay jadwal maalmeedkiisa. 1. In aad dejiso jadwalkaaga waxay kaa caawinaysaa in aadan isku dhexyaac ku waaberisan oo wax walba waxaad u qabanaysaa si deggan iyo waqti ku munaasib ah. Tusaale ahaan, subixii marka aad soo kacdo, haduu kuu qorsheysan yahay dharka aad xiranayso ama waxa ugu horeeya ay tahay inaad qabato oo xalayba aad qorsheysatay, maalintaas uma baahnid marka aad soo kacdo intaad dafoorada qabsato inaad dhaahdo xaggeen wax ka bilaabaa, ee si deggan ayaad wax walba u qabanaysaa. Laakiin midyaysan kaa hoos bixin, waxaad u baahan tahay jadwalkaaga in uu yahay mid isku dheelitiran oo xilli nasiina ama entertainmenti jadwalkaaga ku darso, si nafta aadan u caburin, sababtoo ah haddaad nafta caburiso, marka dambe caajis iyo waxqabad la'aan ayaad la kulmaysaa. Qodobka 8aad, noqo qof disbiliin leh oo naftiisa edbin kara. Tani waxay ku xiran tahay midda aan hadda soo sheegnay ee qorshaha. Qofka haduusan disbiliin lahayn, meelna ma gaaro oo wax walba 2 maalin ma dhaafin karo. Noqo qof naftiisa hanta oo u diidi kara macmacaanka iyo hawada inay iska raacdo. Waxaadna isbartaa wax walba inay xilli leeyihiin oo hawl adoo ku jira mid kale ha gelin. Taasi waxay kuu keenaysaa inuu waqtiga kaa lumo adigoo waxba qabsan. Qodobadan aan halkan kugu soo gudbinayo
haddaad u baahan tahay inaad dhaqan geliso ama aad rabto noloshaada inaad wax kale u qabsato, ogow waa inaad tahay qof discipline leh. Dadkana tay isku dhaafeen waa taas, oo qof aan naftiisa ka adkeen meelna ma gaari karo. Qodobka sagaalaad, beddel hareeraha aad ku nooshahay si aad ugu gogol xaarto isbeddel cusub. Marka aad rabto inaad isbeddel sameyso, waxaa lama huraan ah inaad environment-iga iyo hareeraha aad ku nooshahay wax uun ka beddesho haba yaraadaani. Hadday noqoto inaad naqshada guriga ama xafiiskaaga wax ka beddesho, ama ugu yaraan sariirta aad ku seexato madaxeeda kala wareejiso, taasi waxay keeni kartaa inay maskaxda u fududaato la qabsiga isbeddelka cusub. Sidoo kale, beddel saaxiibada iyo wixii markaas kugu xiraya noloshii hore si ay kugu fududaato isbeddelka aad la rabto noloshaada. Qodobka tabanaad ee ugu dambeeya waa inaad hadda bilowdo. Ogow, si walba ay riyadaada u weyn tahay, qofna kuma awoodo inuu kuu qabto waxaad hiigsanayso. Hana ka sugin cid kale, ee adeegso kartida Ilaahay adiga ku siiyey, una dhabar xiro si aad naftaada meel uga soo saari lahayd oo horumar u gaari lahayd. Maanta waxaad fursad u haysataa inaad bilowdo bog cusub ee ha ka baqin inaad fashilanto, ilaan qof aan ku fin ma kaco. Noqo sida ilmo yar oo socod barad ah oo si walba u kufo, aan ka daalin inuu kaco. Haddana bilow, waqti waad haysataa iyo caafimaad, laakiin bari iskuma hubtid, hana isdhiibin waliga. Guul ayaana ku rajaynayaa. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalkan, like iyo share hayla dhaafin, subscribe na dheh janaalka, wixii ra'yi ahna waxaad igu dhaafi kartaa qaybta commentiga. Intaan muuqaalkan la mid ah ku kulmi doono, waa saaxiibkiin eeg oo idin leh amaana Allah. Wassalaamu calaykum.